waa macquul daawade intani tahay markii ugu horeysay oo dalawga iyo dalalka dhagahagu markhaatiyaan sheekh xariireedka ganacsi ee todobaadyadan ka soo bulaabay magaalada Muqdisho. Suuqyada xoolaha sida ariga, lo'da iyo geela ee Muqdisho sayilad ka duwan una gaar ah diidinka ayaa Muqdisho todobaadyadan ka hana qaaday. Dad badan ayaa kaftan iyo warar ku turkuteena u arkay macquul anshaha in diidinka oo hilib caano iyo kun toona insaanku ku qabin lagu kala iibsado lacag gaaraya kumanaan dollar, balse sheekada ayaa hadda faraha ka baxday kuna faaftay magaalada. Humaagii amnid la'aanta ee beryihii horena wuxuu isu beddelay hadalheen iyo isheebin dadka dhexdooda ah. Maxamed Yuusuf Xaayow waa mid ka mid a dalaaliinta kacanka ee ganacsigan cusub ku indha furtay. Maxamed wuxuu ii sheegay shaqadiisii hore isaga tegay markii shaqadan cusub uu bilaabay. Waxa uu sharaxayaa dhab ahaanshaha sheekadan iyo astaamaha lagu kala xulanayo diidinka iyo weliba lacagaha lagu kala iibsanayo. Qaarna sheekadu si dhab ay u qaateen, qaarna waxay u maleeyaan malaawaal, weli dadka si fiican ugu baraarugsana. Laakiin waxaa jirta in ay baasho dhabta iyada oo dadka iibsanaya oo qaarna ay lacagtu zaa'id tahay, qaarna dhexdhexaad tahay, qaarna ay hooseyso. Markii la dhaho diinaa lahaayaa ninka rabo diinka, wuxuu su-aasha ugu horeysa uu kuweydiinaya waxay tahay diinka taleefan ma duminaa? Taleefan ma aqaan, soo baroobe. Okay, waa baxaysa ninka diinka haya u tegaysaa, waa baroobeynaysaa. Baroobada waxay tahay taleefoonka aad saaraysaa inuu ku dumaayo. Haduu ku damaayo ninkii aasaa ninki taleefon waa ku damaya baalki waa ku damaya. Markii aad tiraha waxaa kuleeya marka lacagta maxay ku rabaa, asaga lacagu kuu sheegaa, dadkaa lacagaa u sheegay. Marka markii lacagaa la isku afgarto waa la qaadanaa. Laakiin inta badan waa hadda oo xamar yaallo oo ma ku damaan mobeelada. Astaamaha mobeelka marka laga tago inuu ku damaa, maxaa kaloo ka mid ah astaamaha lagu rabo? Waxaa kaloo ka mid ah inuu birqabatada qabsanayo, in anteenada tegeyso midka oo anteenada qabsanayo, midka anteenada tegeyso anteenada taleefanka yani. Anteenada taleefanka marka uu kaa tagayo taleefanka anteenada ku imaanayso networkingka, waa inuu kaa tagaa. Birqabatana uu leeyahay sida boolasha iyo skiimanka iyo waa inuu qabsanaya. Haduusa uu qabsanaynin uusan taleefan dibi saji marahan gurigaa kuu joogo. Muxuu ku kala qeyn badan yihiin? Muxuu kala qeyn badan yihiin midkan oo taleefanka uu dumin aan leeyahay? Dadka siyaabo badan ay uga hadleen dadka raba, wixii run alla naga og. Laakiin waxa sida noogu maqaalaa iyo dadka qaadanaya sida ay noo sheegeen, midka taleefanka duminaya waxay tahay kow, waxay ku leeyihiin jawharada maska oo laqa. Jawharada maska marka oo laqo kaas ay ku dhex jirto taleefoonka uu duminaya, midna wuu laqay wuu matagay. Midka matagay waxay ku leeyihin waa midka anteenada taleefanka ka tagsiinaya birqabatadana leh, kaasu qiimihiisu waa yari adiga. Haddii ay weydiiso lacagahana waa kuu sheegaa. Kan ugu badan meeqa uu joogaa balsista? Marka shirkad kaa qaadanayso oo kale $200 halka xabo, waa inuu taleefoonka dumiyaa, taleefoonka uu dumiyaana rajab dambe inuu sayala. Tani waa tijaabo aan goob joog u ahayn. Mr. Xaayow iyo weliba qof macaamiil ah oo doonaya in laga iibiyo diidinka ay dhex maraysaa sheekadan wuxuu ka baarayaa astaamaha laga doonayo diidinka inuu leeyahay iyo in kale, inkastoo ugu dambeyn astaamihii ugu muhiimsanaa laga waayey. Inuu dumo taleefankii la dul saaro, inuu ku dhago sakiin ama furada haddii loo dhaweeyo, waa astaamaha ugu muhiimsan ee lagu xusho noocyada diidin ee la doonayo, sida uu ii sheegay Mr. Xaayow. Dhanka kale, kani waa Cabdinuur, waa mid ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed, isaguna wuxuu xanaaneynayaa diidin uu ii sheegay in damac uu galay markii uu maqlay in lacag qaali ah lagu kala iibsanayo. Cabdinuur Xasan Cabdi. Cabdinuur, diidinkaada yaa iskale? Haa, waa gartay. Goormay gacantaada soo galay? Wallaahi adiga toban bilood meelahaasaan haya. Hadda maxaa ku doonaysaa marka?
waxaan waa xayawaanin waay lacag baa laga rabaa liiri antaas baa maaragtay haddana kulli hooya i gashay inaan wax ka hela u haysadaa weli ma adda cidda rasmiga ah ee ka dambaysa maalgelinaysana iibsiga diidiinka ee danta ay ugu jirto inkasta oo dalaaliinta ugu badan ay inoo sheegeen in shirkada ajnabi ah dabada ay ka riixayaan arrintani sheekadan cusub ee kala iibsiga diidiinka ee kasoo cusubanaatay toddobaadyadan muqdisho ayaa dad badan oo waayajooga xasuusinaysa sheekatan la mid ah oo xilliyadii ciidamadii sheegay ee yunisoomta dalka ay joogeen ka jirta magaaladan oo ahayd kala iibsiga xayawaanka la yidhaahdo dabacbeeyaha inkastoo markii dambe ay joogsatay iyadoo laga dhursigayo halka ay ku dambayso sheekada hadda taagan ee kala iibsiga diidiinka cabdulaahi axmed atoosh soomaali cable tv muqdisho